marka way ku way taabaday maadaama title siyaasadeed la isii bal roolka oo state ka iyo federal authority ka leeyin horumarinta oo my language ka langer mihi wala xusuusna 7 May di mar abaar jartii oo sidii adeeydan in markaas ba bilaawdaayeen kaaral qiibi jaray oo raashin la qaado marka kaararkii waa in liishaanay lanko oo adeerke kaarshiil liishaan weelar adeerkiin kaarkiin kaarkan la siyaal neere kaar koy qornaayeen maxamed xasan abdirahmaan kaarkii meel dignay usbuuca ku wareegdi adeerkeena way ka nagado ilaant way leey kaarkii oo idan seen dignay leey suuniin koy kaar way niishaanay may min niishaan oo marka uu ween ka saan adeerkaar meel ay madhasin daraan ka saan kaarkii noo qoran maxamed xasan abdirahmaan marka ka suwayn marka adeerkay lam usbuuca saas meel laay raashin lan ka hay marka daree mu korta marka doodo lu ku hadalo luqad miya mislahajid way markii leey taas yaani walaayr saalni nagatoy wali jeela in wali yar yaani aan og faydeeso fursadan background information seen ku sii yaani dastuurka dooy qorana luqad Soomaali inta may imahay tirata yaani dadal badan la hamari dhin kasta ee laakiin process-ki lagu qoraay in bagaadiga goob joog haya marka way faday wali yar macluumaadkaas aan seen wadaaga in bagaadi markii oo ergid meel roogdi way lan shal qiibeen gudiyal shishal gudisan marka gudiga oo dastuurka yaa ku mas'uul hay arintan oo luqada aan gudiga kale ka jira international relation leero gudiga aan dastuurka marka wali ku xasuusnaa wali ka jira ee been naxariisa ahmed rashid barbar amar maxamed nur jilay dadkaas ka jira marka doodo badan ga meel ku dhiyaasi doodogaas marka dhamaaday brito oo kala balance in luqada la ku hadal yaa been naxariisa ahmed rashid afmaamay ku duhu waan qorshe la dejiyay tii markaas maxaa tiri meel roo weereena ma fahmo in wax ku hadalaysa shirkin wala moderator ku hay dad barustoore akiyaati ah waana noodnu way qaaday secretary meel roo marka meel ku muru moyleere way ku muru moylan ka doosha la kaswaasiye wala hay la nood garee next morning markii la kooy way la luqadii ku hadalaan isku luqada ana sheeg kooy heshalay bis fahmo ayna geeg isku luqada seekanaa inuu marka doodi dareerti dareerti barboosa marka wala ku baay gudigi in afmaaymay bilinariga lije bilinariga waxa way gudi walaa ergida dhaw meel ka wees marka meel la sheen walaa han walaal shal gade walaal shal gade walaa han hadba sidii aad organize gareysanta yaa meel raay walaa kan dareereen marka mashruuci marka la sheeni bilinariga yaani markaas arimo oo kal eeda lanku isku doonay inkastoo dagaali walaa ku dareeran bay dhaw hadan mar qadiyado walaa aan qadiyado la wada maraysnaay ebeen naxariisa abdulla deero galan weyn qaadi sareeda eed iyada dadkan harbi ay ka jirtay marka walaa uu kula gorgortumay way ay tahay lankii hawiye markaas ku hadal arinta maay inuu in ku hadal u doono meel raay magaalada xad ku hadal u doono su'aal ma caalam su'aal saado doon dadka daaradku inay oo way kala kala arinay hadii isla my language ka shaqo doos ku shantan inuu federalism ku hadal u doono marka qaab compromise noocaas ay baahli hakabati gudiga dadan way ka jaray aan oo ahdigaas turjumaay ka jaray aan iyo ilka xaraf iyo meel lanka tuni oo jaabir leero hadir way reena maay maxaatir ay lan qornay maxaatir ay hormarsay maay dambuysay tiina hadir ku dagaalani barnaamijka sidii horta ku fuli laakiin hadir meel wala roogan way tahay aan dawladdan hagali wal yar si ku sheegfadeey way ku hadalay miisaaniyad ee dawladda dhexe ee barnaamijka ku hadalay dawladda dhexe wala dastuurku qoran hirgeliyoyshe sahda afmaaymaag inuu ku hadalaan lay wal kasta ku ii horta taas ogaada ama cadaalad haato ama meel raay amni haado wal kasta oo dastuurku qoran miisaaniyada ma hay lanka mashquul san in hirgeliyoon majar marka walaan walan goorinay in majara shirka markaan way jeerada lahay geega in la ka marta qaada yaani wasaaradda warfaafinta oo kale marka stebo una ama wasiir ku xigeen ama wasiir dawladda meel run loo siiyay marka in qofku ay ku dareer la sheen fay lahaayti soo yaani wasaaradda soo la ka saabsan in ku qadala ama gudiga oo arimaha bulshada oo baarlamaanka
ama xafiiska baarlamaanka naftashi oo sanber qof digin mifle roogo in qof lagu casuumo stakeholders inta roogan eedan fayl haayti tan kale state authority way soo baahdeen member states wala yaro oo maamul goboleed la soo bi maamul goboleedadaasi way leen wasaarad waxbarasho leey qof ku daray wasaaradood waxbarashada oo kal kooy ama qof madaxtooyada ku daray kooy naftashi fayl haayti marka majar ila hadda maamul goboleedka wal oo yaani state ka mid federaalka oo kala dastuurka wal dhikaayo may walaas walaasu iyo luqadii yaani oo default ga yeeyo iyo officialki wal qoro majaran manhaj oo Soomaali dejisana majar manhaj ka Soomaali ka shaqeeyo ilaa todoba manhaj waaye marka wal nidaamsan wali ma yaala meela marka wala intaan uusan sheegay wal kala ma miisaanid oo kal markii leera yaani miisaanid wasaarado la siiyo shaqaalaha mishaarshu hadii aan ku hira wala kal wala running cost waay oo eh yaani korontada iyo biyo iyo transport wal ka saabsan laakiin programiska wasaaradda fuliyas miisaanid lun qonday majar wasaaradu dhan ku wada sameeyeen taas macnaheedu ma yahay marka wal oo wasaaradda warfaafinta miisaanid gooni lan siyaayo in iyo maaymay horumariyada majar laakiin shaqaale oo my language ka hadalayaan oo ha ku jeedan saad waysa ku jeedan oo meel ku shaqaaleysi soo my language kun ka hadalan jaran tiro faylan kuroga laakiin way baahayeen in programmada la handiyaare warkii iyo fasal kora war fasal shaleys yani dadku meel ka jeedo kor walan baahayeen aad bulshada la dhaxgala way barnaamij la ku diyaare ala macluumaad media aanu ka dhax jaray jan darro marka yani qarashka bahaayeen qarashaadka bahaayeen way lan baahay qof ka wargareey ay ka wargareey marka dowladda dhex miisaanida ma jiraan marka unadka way baahanna in fahana hada diaspora oo kale qarashaadkaas qarashaad la ka fargareey koro walwiig ma ah in la eero qofka la shanto boqol doolar la siiyo leerba meel raaxalooyin qaxootiga seel barnaamijka ku diyaar leer si sahal ah ku diyaar koro marka space kana way ka si airtime kana haysta marka meelo oo gaabs ka jar oo un baahanna dhow recommendation walaal soo bi kor ya kumid ata tan kale oo waqti badan ma isiinay tan kale nafado in aan gabgay walaal ahaan yaani conference ganki in koray ma ah anaki in koray ha qayb galo laakiin yaani luqad maay mi cusub dadka 87 kii ilaa waqtidaasi wal ku qor walaal ka jar laakiin wali jeelada lahay conference di hor walaay action ee oo la ka heli markoo hor inta la ka bandhig leen actionada aan ka heliinay may ku hirgali mayn un hirgalo marka way rajay geega markii una gabagabeen in actionada nagadan wal oo hadhoodi shirarkan damba tixraac nagadaayaan oo nagan lama bilow sidii ama lamsan hadduu baad isku wana dad shirko kale qowda nagan marka shirka shireys nagan target ka ninka nagan oo actiona ku baan tan ka dambays aan jeere naga gabagabey wal waa institution iska yaani luqadan si volunteer li ila hadal aan wadi ama si scholar li aan wadooy ama si oo bulshada aan wadooy runti meel fere la deersi geeg aragaasan walaagi oo shalay inta la bandhigi suugaanti kulusho haddii runti yaani walaalka faraxsan oo loo ahaan dad badan yaa hadda meel raay maayga saacad ee social media aan ka isticmaalo iyo waxa standard ka wili injarna marka luqadii walaal si oo un hormarta markaas oo baahan institution aan baahan tan institution la aanu ma socdaan oo fundin la baahan yahay lanka daba gala lahaa institution la inayade shakhsi wal mudawa gala kor oo dawladda la hadalay leedna fikir luqadda dawladda la hadalay leedahay la fadaay albaabka go'aanka institution la hadal fadaay marka walaa uu dhisaana koow yaanu dhon warad samun roogan mayl raay weeshal mashquula weeshal tabaa duudan way ku tabee marka walaa waaro oo hero institution way marka walaan baahna in horta institution oo luqadda hormariyo si la ka dhisa lahay ahmiid saarna hadhood institution kaas naftushay nagada ka masuulku ku ah in conference-dan uu abaabulo ee lanka halayna community shale lanka halayna marka intaas ka gabagabey waqtiga la isiinay idan kama hasantin jazaakumullahu khair wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh miyaal salaam siin boqadal qadal ee been naxariis ah marshiid afmaay maay ku jiro waan qorshid dejiyay marka asan maxay tahay meel loo yareeyo ma fahmin wal qadal waay magaalada ee gudoomay markay faday waliyar macluumaad ka soo jeedin wadaaga in bagaadi martii oo dadkii meel ay la
qoran hirgeliyooshe sadax maaymaa uu ku hadalaana lay was kastan kiliya. Yeah.